wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubi ayaa maanta kormeer ku tagay Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho kaas oo shalay gelinkii dambe ay weerar ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab weerarkaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tacsiyo diray dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii ka dhacay Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho kormeerka kadib ayuuna wasiir Dubi la hadlay warbaahinta ka dhacay weerar qaawan oo bahalnimo waxaa lagu dilay shan qof oo shicib ah oo ay ku jiraan dad waayeela oo ay ku jiraan aroos dad qaba oo hadda aroos ahaa oo ku jiraan dhalinyaro shantaa qof baa ku dhintay ilaahay ha u naxariisto naxariista jannaha ka waraabiyo dhaawaca oo isaguna sagaal ah ilaahay ha u boogadhayo waxa kaloo goobtan inaga geeriyooday jeneraalkeenni weynaa jeneraal maxamed nuur galaal oo ka mid ahaa aabayaashii ciidamada qalabka sida ilaa maalintii uu indhaha kala qaaday ilaa maantadaas wuxuu ka talinayay oo ka shaqaynayay dhismaha ciidanka qaranka soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida gaar ahaan xoogga dalka wuxuu ka soo qayb qaatay naftiisa iyo dhiiggiisa u huray difaacyadii waaweynaa ee dalka iyo halgamadii soo maray jeneraalka waxaan ilaahay uga baryayaan inuu jannadii firdowsa geeyo ehelkiisa iyo qaranka soomaaliyeedna uu samiriyay baan ka siiyo shacabka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dambasku wuxuu ugu kulul yahay oo ugu sii xanuun badan yahay markuu sii dabayo mushkiladdu waxay maraysaa gebagabo hala samro hala adkaysto horey way guulaysanaynaa dalkan iyo dadkan ma guurayaan iyagaana guulaysanaya guushuna gacmahooda ku dambayn doontaa waa hab aan runtii naflacaalinimo ah weeye weeraradan shacabka ku socda dowladahana waxaa naga go'an difaaca dalka iyo adkaynta amniga weerarkan oo markiisa hore ku bilowday mid ismidaamin ah kadibna ay xigtay rasaas toos ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo saartay faahfaahin hor dhaca ayaa waxa ay sheegtay in weerarka ay ku geeriyoodeen sagaal qofood halka tiri intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen sida waafayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali doodisho la wadaagay habeenkii xala ahaa warbaahinta weerarkii shalay gelinkii dambe lagu qaaday Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho ayaana wax uu ku soo aadayaa xilli dalka ay ka jirto marxalad siyaasadeed oo ah mid kala guura deeq معنا شنو تشيكي ساب تي في مقدشو مع معمل ان شركة دا سمتلا يكون دا فرتي وچيكي لباد يا بالمرين تشن تكون يا هدي دو تاسو يكون شران توان بابور او عصو او هيون دايا موبايلو تلاغدو قسالدو تابلت لمن تود دا شركة دا سامسون دهب يا دلحيس و تلا دا دمالا هيا كوغو چرتا هدي دها يا سيدو كلا اكونت دهب شيلا او يلاعكي كوغو چرتو هذا بسي ادقو من نقطيت قولة استياشا فالان سي تشوكتا او استعمال adeegyada somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidheen lambarka gaaban ee 333